qarkamida masuuliyiinta hay'adda asarta ee ka hawlgasha gobolada awdariye salaad ee inta badan ku hawlan dhismaha jidadka goboladaasi ayaa waxa ay maanta tacsitiiraan la u tireen allah uu naxariistay gudoomiyaha gobolka awdal abdu axmed ayer oo uu walaalkii cali axmed ayer ku geeriyooday magaalada burco ee xarunta gobolka tog dheer masuuliyiintani oo tacsida dirayana waxa hadaladooda ka mid ahaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun walla wa waadintay waxaan aada u tacsiyeynaynaa geerida ku timiday walaalkeen cali axmed abdi axmed ayer waan ka tacsiyeynayno walaalkii oo balasaar gobolka abdi axmed ayer iyo qoyskii iyo caailadii oo dhan iyo dadka aqoonta isku lahaa ee reer somaliland iyo gobolka tog dheer oo uu ku geeriyooday uu kala dhashay waxaan leenahay sabir iyo allahi naga siiyo bada khayr qaarna ilaahay ay noo soo gasho isagaana ilaahay qabalo hawlahooda sallallahu calaa sayyidina maxamed aalihi wasaxbi wasalam bismillaahi raxmaan raxiim inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa barasaaba gobolka awdal cabdo axmed ayer oo walaalkii ku geeriyooday cali axmed ayer gobolka togdheer waxaanu maxaaday leenahay ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo eelkii uu ka tegay iyo qaraabadiisiina sabir iyo iibaan ilaahay ha ka siiyo reer tog dheer dhammaantoodna ilaahay sabir iyo iibaan ha ka siiyo annagana reer oodanna sabir iyo iibaan ilaahay ka siiyo anigoo ku hadlayay magaca ururka sarda ee horumarinta gobolka maxaaday awdal iyo salaam inaa lillahi wainaa ilayhi raajicuun anigoo ku hadlaya magaca ururka sarda waxaan maxaan ku raxaway halkan tacsi uga diraya bara saabka gobolka awdal oo walaalkiis uu ku geeriyooday magaalada burco gobolka tog dheer dhammaan maxaan ku dhahaa weeye eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo bara saabkaba waxaanu leenahay ilaahay subxana wa tacala samar iyo manahaydu siiyo waxaana ilaahay subxana wa tacala uga rajaynaya isagana in ilaahay jannadii firdowse ka waraabiyo inaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun waxaan halkan tacsi tiiraanye leh aan uga dirayaa gudoomiyaha gobolka awdal cabdo axmed maxamed cabdo ayer oo walaalkii cali axmed maxamed ayer oo ku dhintay magaalada burco taasoo waxaa laga ku geeriyooday magaalada burco waxaanu leenahay bara saabka gobolka awdal cabdo axmed ayer gulina sudaqatulmod samiriyeba baanu ku leenahay axmed cabdilaahi darshid cadeed dot com magaalada boorama